qoysaska barakacayaasha ee kasoo hayaamay deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ee hadda ku nool xeryaha lagu barakacay ee dhaca duuleedyada magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Weedow ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen waxa ay baaq ugu direen xildhibaanada maamulka koonfur galbeed waxgaradka iyo odayaasha dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Weedow ayaa sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada in ay markana tijaabiyaan hoggaamiye samata bixin kara koonfur galbeed isla markaasna u dhimrinaya dadka shacabka ah ee ka soo barakacay deegaanadooda waxaana ay ku taliyeen in xildhibaanadu ay doortaan Sheekh Mukhtar Rubu Abu Mansuur oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka hadlay kulankani haddii uu nacna baraka ee koonfur galbeed odayaashay haddii uu nacna antamiila dhallaan inay dhidahaawkana ka baabaceen lan ilaahay lakama hadii mas-uul baan lahayna ka nagani nimankii ilaahay lakama hadii xildhibaanada naftarkooda ahaayeen lan welba mashaar yeelay fiirsadahay ma lan umatun ka dangadaw mal aragaw may fadaane maanta lankii ilaahay dowle handiray umatun samata biyaayo koonfur galbeed barakaeeda maanta miilan ilaahay lakama hadii dhibaatada haysato geedo hoosti oo jeefta lanki ka saara fadhi inuu ilaahay ka dhigo madaxweynnimada na maanta sheekh Mukhtar Rubu ama Mansuur lan hayna ilaahay dowlada siyaaw maaba jaroob ilaahay waa in ka baryaana inuu ilaahay aan maartay alaf iyo in ka dar maadaama aan ka soo jeedo koonfur galbeed Soomaaliya aan ka soo jeedo waxaan rajaynaynaa maamulkii hore waana dayacay waxaan qosanaynaa xildhibaanadeena Soomaaliyad xildhibaanadeena digli marifle xildhibaanadeena oo jooga digli marifle baydhabo waxaan ku qosanaynaa sidii hore inay noo gelin ninka hadda soo sharaxaya Mukhtar Abu Rubu Mansuur ayaan taageersanahay saan u dhannahay barakacyaasha ku nool deegaanka Garis Valley koonfur galbeed aragtay aad iyo aad ala dhib badan kula kulanay may fanaane ilaahay ku fadaane ku xalaane lan oonaytay aragtay aad koonfur galbeed magaaj iyo muujiya waa baahangna aan ku sugaaytina haddii ishaarta una ka hayno may waa hanlan kale araw Mukhtar Rubu ani asiga haddii ilaahay guul ka siiyo ini aragtay aad oo onka koro dadku oo masaakinta aragtay duuleedka Muqdisho oo dharaaran oo baraka ayaalka inii usuntanaayo doonaya aaminsegna qab kasta madii walaal madaxweyni naagade laaro sanagade laaro jab jeelay kista abtuma dabaq dhisado leenin galo beeriyaa jeelay badiisado mana dhays lay badiisado dhulka aziz lay dollar ka ruuso gala dangmininka jirta madama Soomaali isan atin oo isan dheegay taa Mansuur oo adin dheegoyta hadii aad koy wal kuraasa la ka saaray la karo la ka doorado aad u dhanka taagarsana la ka doorada unuma in baangna banaanku idlagu nu fidin inii noqiida Munasir Maxamed Cabdi Dalsan TV Muqdisho.